gobolada jubooyinku waxay ka mid yihiin gobolada Soomaaliya dhinaca koonfureed xuduudda la leh Kenya waana gobol ay degan yihiin dad badan oo Soomaali ah oo ka soo jeeda beelo kala duwan oo ku mideysan jubooyinka tan iyo markii ay burburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya gobolada jubooyinku waxaa soo maray maamulo kala duwan oo hadba marxalad ku dhismayay kuwaas oo lahaa magacyo kala duwan waxaana jiray isjijiid siyaasadeed oo la isku haystay go'aan ku haynta deegaankaasi dadka ka soo jeeda jubooyinka ku nool magaalooyinkooda waa dad aan ku kala fogeyn aragtida laakiin kulaalo siyaasada ka baxsan deegaanadooda taasina waxay keentay inay adkaato in la dhiso maamul loo dhan yahay sanadihii ugu dambeeyay gobolada jubooyinka waxaa gacanta ku hayay kooxaha islaamiyiina oo sameeyay hannaan maamul oo u gaara waana markii ugu horreysay jubooyinku ay ka hoos baxday siyaasado iskhilaafsan oo qaarkood ururo qabiilo iyo maamulo ay horseed ka yihiin sanadkii tagay bishii Oktoobar ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ciidamadeeda gudaha u galeen xuduudda waddanka Soomaaliya iyagoo ujeedadu ay ahayd inay gacanta ku dhigaan magaalo xeebeedka dekedda leh ee Kismaayo halkaas oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab dowladda Kenya waxa ay ku sababaysay weerarkaasi in duulaamo nabadgelyada Kenya wax u dhimaya ay ugu imaanayeen dhulka Soomaalida sida falalkii afduubyada iyo qaraxyada lahaa ee ka dhacay gudaha waddanka Kenya Khilaafaad soo kala dhexgalay dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo dowladda Kenya ayaa sababay in lagu kala aragti duunaado hanaanka maamul sameynta gobolada Jubooyinka waana tii ugu dareed markii dhibaatooyinkaasi ama is afgaranwaagaasi u soo baxay muddo sanad ah ayuu socday dagaal aan kala go' lahayn oo xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku meel gaarka iyo ciidamada Kenya u dhexeeyay Todoba usbuuc ka hor ayaa ciidamada Kenya iyo kooxaha gacansaarka lahaa ay gacanta ku dhigeen magaalada Kismaayo waxana durba soo baxay isqabqabsi siyaasadeed markii madaxweynaha dowladda federaalka wafdu u diray arrimaha jubooyinka si ay xoogaal ugu noqdaan isla markaana ay ula socdaan wixii dhibaatooyin ah halkaasii ka jira waxana wafdigaasi dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho sidaas oo kale waxaa bilowday guluf siyaasadeed oo lagu doonayay in maamul loogu sameeyo deegaankaasi sidaas oo kale waxaa soo baxay beelo ku kala aragti duwan qaabka maamul sameynta waxaana bilowday isxagxagasho iyo isafgalagaadeyn saxaafadda la isku marsiiyay oo sii fogeynaya xaaladda maamul sameynta gobolada Jubooyinka hadaba waxaa isweydiin leh maxaa dhibaatooyin ah oo ka taagan Jubooyinka maxaa la isku haystaa sideese dadka Jubooyinka loo gaarsiin karaa inay maamul dhistaan maxaase xal u noqon karaa xaaladda gobolada Jubooyinka qabiilku xal waara ma u keeni karaa in maamul loo dhan yahay la dhiso dowladda Kenya iyadoo eegaysa danteeda maamul ma u sameyn kartaa goboladaasi dowladda federaalka ee maamul ay u sameyso goboladaasi haylkalkii maamul ee Jubooyinka ma soo celin karaa si loo gaaro dhisma maamul goboleed federaali ah su'aalahaas oo dhan waa barnaamijkeena dood wadaag ee caawa kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkii doodoodaag barnaamijka caawa doodada waxay gala qayb galaya aqoonyahanna Soomaaliyeed oo dhamaantood ka soo jeeda deegaanka gobolada Jubooyinka oo aan ugu talagalnay bal in doodaasi ay ku saleysnaato sida ugu suuragalsan ee loo sameyn karo maamul u waara dadka deegaanka Jubooyinka Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ah aqoonyahan Soomaaliya sidaas oo kale Ibraahim Maxamed Aadan oo isna aqoonyahan Soomaaliya Cabdirashid Ilaal iyo Sharif Maxamed Cali oo dhamaantood ba ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ay ku sugan magaalada London dabcan doodan aan ugu talagalnay inay naga qayb galaan sidaas oo kale gabdha Soomaaliyeed iyo rag kale oo iyaguna deegaanka ka soo jeeda ayaa dooda caawa naga qayb gali doona maalmihii ugu dambeeyay waxaa taagnaa muran u dhaxeeya dadka deegaanka oo dabcan saxaafadda Soomaalida laftigeedu ay sii deynaysay hadallo ay dadkaasi isweydaarsanayaan sidaan la socono gobolada Jubooyinku waxay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan oo dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin
طبعا ميل والبدد سوماليه ده دقن هدنا ديغان كاسي بيلا سوماليه ايا دقن او ديغان كاسي لغوتريا ديباتو ينكو اغو بدن طبعا تد بدن سوماليه ايا كول ولسن مركا اي صحافة دك دقيستان اريا ادك او ددك سوماليه ده اي اسويدار سنيان لكن حقيقة ده جرتو حي تاي ان مامولو سمي ديغان كو اوحا اغو مهمسن سيدا الله سعونو maamulka maamul sameynta waxa u baahan tahay in dadka deegaanka ay qayb galaan gobolada jubooyinka sidaas oo kale ciidamo afrikaana ayaa gudaha wadanka Soomaaliya ku sugan oo dhamaantood ayaguna u yimid in ay hawl nabad galiyo deegaankaasi ka qabtaan waxa jiraa markii hore waa maxay dibka ugu badan ee ka taagan deegaanka oo dadka Soomaaliyeed qalaafaad iyo mushkilay oo abuureen markii hore waxaan ku horeynayaa Abdullahi Usmaan ayaa Abdullahi waan mahadsantahay cawil goboladan jubooyinka ama khaasatan gobolkan la yiraahdo jubada hoose oo ay magaalada u tahay Kismaayo oo ah magaalada saddexaad ee weyn dalka Soomaaliya sida aad ka dhawaajisay waa magaalo ama gobol ay degan yihiin dad Soomaali ah oo beer kala duwan ka soo jeeda waxaana lagu noocaabaa inay tahay magaalada ay dad kala duwan ugu badan ay degan yihiin Soomaaliya waxayna ahayd gobol ay dadka degan yihiin ee Soomaaliyeed meel kasta ay ka degan yihiin ay yihiin dad aad isu jecel Soomaalinimadu ay ku weyn tahay iswalaalaysta oo sidaad ka dhawaajisay muqadimadaadii anaha qofka wuxuu dhihi jiray waxaan aniga reer Kismaayo ma jirin manaa burburka ka hore xitaa qofka inuu sheego beesh buu ka soo jeedo hase ahaatee magaaladaas oo ku taalla meel marka la fiiriyo istraatiijikali aada u muhiim ah oo badi dhul beereedkii webiyadii dhanka kale xuduudda gudaha wadanka Kenya waxay ahayd meel la dhihi karo waxay tahay meelaha ugu barbaaqaysan ama ugu qalmisan dalka Soomaaliya nasiib darro dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay magaalada waxay marti gelisay macnaha dagaaladii dalka ka dhacay kuwan ugu badan waxay macnaha marti u noqotay maamulo amaba jihaado oo midka kale uu daba taagan yahay waxaa saldhigay waaye maamul waxaana la oran karaa ilaa xad dagaaladaasi jabaahid ay hogaaminayeen oo runtii aana marnaba maslaxadda iyo danta dadka gobolka degan aan ka tarjumaynin ayaa sabab u ahayd dhib fara badan oo soo gaaray macnaha dadku noqon gobolkaasi waxay marti u noqdeen macnaha qax joogto ah barakac dil iyo macnaha wax kaas oo qof bin aadan karaamadiisa mataqaana wax u dhimi kara jabhadii soo maray marka intaas oo sano macnaha markaas qol ay maaneysay oo gobolka ay xog kula wareegaysay macnaha dadka degan gobolka marka oo gobolkaasi degan meelis kala duwan jaanis ama fos ay dadkaasi ayaga inta ku fariistaan ay ku wada hadlaan oo ay maamul ku dhistaan macnaha soo maray wadankeena burbura ka jiray oo dowladdu wax u shaqeynaysa oo gacan siisa ayadana ma maanay dhicin marka arrintaas ayaa marka wuxuu yahay marka culayska ugu weyn meesha uu ka haysto dadka degan gobolka marka la fiiriyo marka dagaalkan joogtada ah ee aan macnaha dhamaanaynin oo marba ay jabhad imaanaysay la wareegayso midda kale ay ka bedelayso dadka xitaa waxay ku abuurtay xaalad oo deganaansho la'aan ah oo maalin waxay maanayay jabhad macnaha ayada ajendaheeda goonida wadato oo awaamiir iyo system iyo nidaamkeeda dhibaatooyinka way jiraan oo mushkiladani 21 sano ugu sameysay Soomaaliya aaday saameyn ugu yeelatay jubooyinkana meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka dhacay ay ka mid tahay hadda dalka waxaa ka jira dowlad federaal meeshana waxaa jooga ciidamo ururadii islaamiyaga ka saaray oo afrikaano iyaguna maamul laga dhisay doonayo waa maxay caqabadaha ka taagan hadda oo maamul dadka loo dhisilaya oo dadkii shacabiga ahaa ee deegaanka soo jeeda u qaylinaya waa runta arrinta Kismaayo macnaha hadda waxa waaye waa waxa ugu muhiimsan waa saddex daraf daraf waa dowladda Kenya darafna waa qoloyinkan jabhadaha Soomaalida ah waa dowladda ka tirsanayn ciidamada ayagana wata iyo dowladda kumeel gaarka ahayd waxaan ognahay dowladda federaalka sorry kumeel gaarkii weyn ugu jira maskaxdeena waxaan ognahay marka dowladda Kenya gobolkan waxay ka lahayd masaalix ciidan ma aanay qarsan waxaana sheegtay inay rabto inay ka sameyso wax leh buffer zone macnaha meel ayada xuduudeeda nabadgelyadeeda ay ku ilaashato
مشروعاس وي ربتي اني بلاود ولا بكون يسال كياس اهاتي بريش عالمي درتي دب ودعي دولة كنية عيمية بحيكس وقود بين حدود الصوماليا ايضو اني جرين شرعيات اي عسكان ايان هذين نقولنا هيد ميت ايقات افريكان يونيون او يونايتد نيشن او حتى اقراش دولة الصومالي دا دولة الصومالي بحيك اقراتي عيدان كان كيني او دولة قوها وصوغلي مركب حقيقة دنيا عنو نعم مركب إنه جودة يلوس جودة إذا ما كي إن بالوبيريو إذا ما ذا إن أميسون وجوجو جا إن مانديت كا سكولتي كونسل كا في أفريقيا يونيون إن تاسو لات عند مانن وعند كي سرس سرس مي ونبدأ معهن إن أميسون وواد أرتان موتان درس كي أميسون ترى كان صفقة مغاتان ترى كان هاي أميسون فديوس فيها هاي مقدسة إن أرخين تمك ماشة تمدها وحيتها وحاكروا أيضا كان الشكية إن كينيا أو مصالح قولي ماشة كره يجب هذا الصومالية أو إسكو حرن أي معمولو غار لوصو لسي كينيا بك الدولة الفيرال كامل كو حيتي ما داما أنك أنا دولة الصومالية دات كان بكر دات كان دون أو صومالية يقول لك الدقيهين waxa loo dhin yahay oo lagu mideysan yahay waad Soomaali maanta ay ku wada jirtaan ay ka jirto dawladda ku meel gaarka oo si la wada ogol yahay lagu dhisay anaga xaq u leh inaan gobolka maamulka lagu sameeyo goboladaasi aan ka akhyaareyno gobolkaas aan dibno maamulno maadaama macnaha anaga aan nahay dawladdi Soomaaliya marka isdiidka marka wuxuu ka taagan yahay dawladda Soomaaliya oo dhahayso gobolkan waa gobol Soomaaliyeed أنا عن دولة الصومالية، وحياة مكان ما مسلمين تقبلات إن أنا قد تربيه ده، عن فسيلتات قريمة وعدد كقبل كدقن، أيضا أيوه ركبت شدان، لكن أنا عن هاي دولة الصومالية أرتاح ما مشه أي أحد، أرين تاس بكو حي من منا يتبدل وكل الحاجة ما ممكن دولة الصومالية ده، وكم رجع كلام بحي بحين أصوبة يمد، برامج أصوبة صوم عربي دولة الصومالية ساي، إيوه حسكو على حل قاسي. لو ريتك كسمايو وحكي لك عرفت اسوغا يردي مدا marka arintaas marka arint oo marka oo shakiga badan ka taagan ee buuqa waxay tahay kenyatiga oo hore u sheegay inay meesha masaraax badan ka leeyihiin aan u yimkay wadanka soo gareen madaxweyni hore sheekh sidii markuu ka hadlay in wasiir kenyan ah ay aflagaadeen oo ay macnaha xadgudub xagga dulmaasid ka baxsan ay sameeyeen ayuu aan ognahay taas shaqas uu jiray arintii badda ay jirtay manaha walaac badan ay dadka Soomaaliya hartaas ay ku haysay iyo labo dadka gobolka degan oo marka la fiiriyo haatan macnaha xitaa qaar ka mid ah gobolada ay uu shaqo gacantooda ugu jirto aanan helin furs ay uga tashadaan ayagooda oo imaad ay gobol ku dhisteen oo isugu yimid ay uga tashay aanan jirin marka laga reebo macnaha halka siyaasiyiin oo ayaga leeyahay ku shiray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي عبد الرشيد إلال. ديان أهم من الصومالية بنا. ديان كي جوا الصومالية. especially قبل كان إيمي كا بروبلم كو أقوين كتاع جيني. وحوي قفك صومالية تلفزيون كا لايف كا كهلايا. ummad Soomaaliyeed oo dhan ay daawaneyso malaayiin Soomaali baan daawaneyso waxa weeye waxa fiican waxaad ogtahay oo xaqiiqo ah haddii xogyaal u tahay arrinka inaad opinionkaaga aad gudbisid aan saaxiibkay Cabdullaahi meelo badan Cabdullaahi si fiican baan u aqaan loodadkii igu horeeyay baa iskuulka Barbasar magaalada Muqdisho sanay misanahay ala kulli xal waa ka yaraa laakiin waa isla soo gaarnay waqtigii iskuulka aan waxa weeye aan gobolkaas waa gobol Soomaaliyeed ashabaab baa laga saaray yaa looga saaray umad Soomaaliyeed baa looga saaray maamulka la sheegay ee la leeyahay waa loo dhisayaa maamul waxa weeyaan ay dadku deegaanka raali ka yihiin wax aynan dadka deegaanka ay raali ka ahayn oo meesha ka socdo hadda ma jirto dadkii baa waxay u kala qaadeen wax yacni aanu kasoo gudubnay qofka Soomaaliga waxyaabo badan inuu iminka ka fogaado ayaa loo baahan yahay tusaale ahaan baan u soo qaadanayaa magaalada Muqdisho ma dhicin mana suurtagelin ilaa uu Sheekh Shariif yimaado nin madax dhaqameed ah oo magaalada Muqdisho soo istaago wax
waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, waxay ahayd magaalo umada oo dhan caasimad u ah oo la wada leeyahay. Inkastoo de markii dambe maaragtay xarbi al-ahli u yimid oo jahiliya ay noqotay oo la isbaacsaday oo dhibaato la isku geystay, wixii dhan waa laga soo tagay. Sheekh Shariif khayr Allah siiyay madaxweynihii u dambeeyay madaxweyne Xasan uu bedelay, waxa uu sameeyey wax aan taariikhda ka dhicin. Wuxuu kasoo bilaabay sida dhaqanka ahaan jiray Soomaaliya. Madaxdii dhaqanka markuu keenay waxaa la yidhi xildhibaano soo dhisa. Sidaanu ognahay xildhibaano soo dhisay, xildhibaanadii la dhisay ee madaxdii dhaqanka ay keeneen waxay noo keeneen madaxweyne Xasan oo runtii saxada Soomaaliya siyaasadeeda aan laga aqoon. Waxaan xasuustaa ilaa iyo muddo bil ah saxaafadda Soomaaliya markay magaciisa sheegayaan dhib bay ku ahaan jirtay, Xasan Maxamuud, Maxamuud Xasan, Xasan Fulaan. Yacni waxaa keeni karta siyaasadii inuu magacii maarata ku cusub yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa haddii aana shacabka Soomaaliyeed ee diyasbaraha ee dibadda jooga, madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada, maxaan ku idhaahday prime ministerka, waan u hambalyeynaynaa. Waxaanu diidanahay ma jirto Soomaaliya arinta jibooyinka sida xaqiiqada ay jirta waxa weeyaan maamul ay dadka deegaanka u dhashay, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka jibooyinka u dhashay, maamul ay raalli ka yihiin baa loo dhisayaa. Anaga raalli ka ah waana loo dhisayaa. Ibrahim, haye maamul ayaa ka socda deegaanka, dadka deegaankaasi yihiin, dadka deegaanka kasoo jeeda, maamul ma og tahay dadka loo dhisay oo raalli dadku ka yihiin? Waa mahadsantiin sida wanaagsan ee markasta u tabiyay barnaamijyada xasaasiga ee markaas waddanka gudihiisa ka jira. Haddii aan su-aashaas dib ugu soo noqdo, waa wixii maqal ah mase wixii raacitaan ah? Maqalka waa maqal, in shirar badan inay Nairobi ka socdaan dhiigad wadaabsha awoodda, laakiin musamaca deegaanka degan hawa yaraatay waxay shirkaas la socdaan ama ay ugu qayb galeen ma jiraan. Waxaan ognahay, waxaa xaqiiqda oo ognahay, qofka bini-aadanka waxaa laga yaabaa haddii gacanta laga gooyo inuu muddo iska noolaan karo, haddii caloosha ay tooray ka dilaacdo waxaa laga yaabaa inuu noolaan karo, laakiin marna waxaan suuragal ahayn qofka bini-aadanka haddii madaxa laga gooyo inuu noolaado. Marka bulshada meesha madaxa waxaa u ah dowlad. Marka dadka deegaanka degan waxay aaminsan yihiin, ay kalsooni ku qabaan, waa dad u bisil dowladnimada. Haddii meesha ay dowlad ka maqan tahayna, halkaasi waxay garan kartaa in shaqsiyaad ama kooxo gaara oo dala leh halkaasi inay maamulka ayaga wataan. Taas waxaa ku caddayn karnaa mujtamaca deegaanka jubbooyinka dega, gaar ahaan jubbada hoose, dad weligood allahood xoolaley iyo beerley oo waxaa lagu magacaabi jiray kismaaya iyo kastaada, weligood dadka deegaanka degan kuma duulin deegaan kale, ayagoo ka raadinaya damac siyaasadeed iyo damac dhaqaale ka raadinaya, weligood waa lagu soo duuli jiray ilaa 20-kii sano u dambeysay. Meeshaas marka waxaa ka maqan jubbooyinka waxay waayeen dad hogaamiyaal ah oo daacad u ah oo bulshada u horseeda waxa ayaga rabaan, laakiin dad waxaa meesha halganaya oo ku socda meesha dad danan gaara wato aan haba yaraatay wax dan aan u wadin mushabaca deegaanka degan. Meeshaas waxaa ka baxday marka cadaaladda. Taas waxaan codayn karnaa masiibooyinkii iska dabiiciga ah sida dhulgariirka, duufaanada, dabeylaha, waa masiibooyin dadka bini-aadanku ay xallin karaan, laakiin waxaa aad u culus masiibada qofka bini-aadanka gacantiisa uu ku sameeyo, colaadaha marka laga taliyo, marka xumaha la tarmiyo, intaasoo dhan way adkaanaysaa sida xal looga helo. Ugu dambeyntii, dhibaatooyinka jubbooyinka ka dhacay markii cadaalad xumo ay ka dhacday, dadkii xaqooda ay waayeen, oo qof aan deegaanka deganin oo markastaba duulaan uu ku yahay, waxay arrintii gacanta u gashay dad aan Soomaali ahayn oo dowlado kale ah. Xalkii waa ka sii adkaaday. Halkaas waxaan ka garan karnaa maslaxada dowladda Kenya iyo dad gaar ah ay wataan inay jubbooyinka soo galeen. Laakiin Ibrahim, haddii dowladda Kenya aanay jirin dowlad ay la macaamisho, haddii aanay jirin dad ururo ah siyaasadeed oo deegaankaas maamula oo gacan ka siiya dhibaatooyinka deegaanka kaga imaanaya, dowladda Kenya miyaanan xaq u lahayn hadday weydo cidda kala macaamisho inay iyadu ammaankeeda sugato oo tallaab ka qaado? Arintaas waxaan ka dhahayaa, haddii aan Soomaalina waa inaan kala garan karnaa sakiinta ninkii ii xiiraay iyo ninkii ugu xogay, waa inaan kala garan karnaa. Waxaa ognahay magaalada Xamar oo boholaha galeen ah,
إنه الدولة يوغاندا أنت أسوأ بررتي نف يا مال أيوه هرتين مقالة حمر أو لجلي كريم مرك يوغاندا إبالسي كي حاجيكم مقلت محاك كي كاني وقت قدامه ودناها أنت رسكة حدودها بدت تاجيهن شذالات أنا بدل ما قدرنا يتاجن تاعي وحالك سجرة كنا دناها جارك أي كي إلى ده أيده استعمال يسه مجتمع جوريا أو أيده أي وضعته وحنقو عدي كنا تا محاسبي قفك الصومالية أنا الصومالية أصد أدت صد المليون الصومالي من توكينيا إثيوبيا يجبود كنول أنكو أبتر صد الصومالي ما محاقس بي إلى نص الصومالي أنت كعرر أو عرني كياتي محاقس بي هذا ما سنت هيا عبد الرشيد أردت كوسابسا ما مول الصومالي أنت إن دولة كينيا قانك جيسته دتك ديجان كان إلا ما عمشوا عود أدبد ما سنت هاي دولة كينيا وحيلات الشتي دولة دي الصوماليات فدرال هراء دو عفوا إن هاي كميل جاركي أيه لات الشتي برايم مينستر كي عبد ولي إيوه محنكو إراه هذا إن مدحوين الشريف أرن كاني أرن هراء لوجس وشقيه بعيد لبذا كون يستقالكي أيه بلاوتي إن قبل هذا هيران باي يبكل يقبل هذا جبوينك إن لاسه ما يمامل وزير كي هراء وزارة دعشان دجال لبذا كون إيوه استقالكي بروفيسور غاندي aya dhanka jubooyinka loo xil saaray allah u naxariistay in wasiirki arimaha gudaha ee lagu dilay san jaclahay magaalada beledweyne maxamed haashi inuu umar haashi afwan ayaa isagana loo xil saaray in maamul lagu dejinayo soomaaliya oo dhan oo macnaha ay sheeg problemada meelaha ay ka taagan yihiin ah macal asif kuwa lagu guuleystay way jireen ku aan lagu guuleysanayna way jireen geed gaaban iyo geed dheer baa loo koro nabadii markii dambe waxay gacantooda gashay ururkii macangaga ahaa ee adka ee nabad diidana ee Soomaaliya oo dhan ay meel qura ka wada istaageen ee shabaab ee dhibaatada ay Soomaaliya u geysteen waad aragteen wasiiradii iyo dadkii aqoonyahannadii dhibaatada u geysteen ee gobolkani hadda dadkii ka soo jeeday ee Soomaaliyeed aya go'aan kan gaaray macnaha ii sheeg go'aan de waxa dhibaatadii baa badatay Soomaaliya ma dhamaanaysaba in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in uu maanta maaragtay Kenya danta ay ka leedahay Soomaaliya maxay tahay hor anaga Soomaali baana dhulkan anaga naloo qabtay danteena baa laga hadlayaa nabadgelyadeena baa laga Ethiopia intay soo gashay ka soo gashay xuduudka ee feerfeer ayay timid wasaaradii gaashaandhiga ee xamar ku taalay halkii laga xukumi jiray bandikoonka meesha loo yaqaan ee Muqdisho waa wax aad u foolxun waa wax annaga isu geysanay waa wax ay Soomaali isu geysatay saaxiibkay wuxuu ku xun yahay inay Soomaali way kala carartay la kala yaac maanta waxaa weeye meeshii ugu fiicnayd baanu taaganay nin walba oo Soomaali ah suhdin buule qabiil kasta oo Soomaaliyeed suhdin buule xoolaheena dhaqanka Soomaalida qabiil kale xooliis u iman jiray male markay xoolahaagu ku yimaadaan sumad baa ku taal lagu yaqaan waxa la oranayo runinkan iyo xoolahan waxa iska leh reer hebel ceeb ma aha qabiilku ceeb ma aha waa wax aan u dhalanay oo aan ka wada dhalanay maxamed rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam quraysh buu ahaa qof kasta oo Soomaali ahna waa un qabiil waa la wada dhashay wax la kala boobayana ma jirto haddii xarbi ahlina soo dhexmaray oo dhibaato hore ay hore noo qabsatay maanta inaanu dib ugu noqono dhibaato hore oo aanu kasoo gudubnay inaanu dib u dhacan cawil aan ku dhameeyay midda kale ee jirta ayaa waxay tahay gobollada jubooyinka maamulka iminka loo sameynayo sida aan kuu sheegay 2009 ayuu bilowday ilaa iyo haddana lama dhamayn dhamaystirkiisii ayaa lagu jiraa إن شاء الله تعالى وانا دمانا يا أمت صوماليا دوكو فاحد شريف هاي أريمتن دو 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 تاغن تاها ديباتوين كو وين مامولو دي سم الله هاي مقبلة جبوين بسم الله الرحمن الرحيم مركا وقو الرئيس وحان سلامة يا أمت صوماليا مركا لباد وحان سلامة يا برنامج كان دو دو داك يعود وحان سلاي رونتي سبدل كصوماليا كان لعي قيب وكقاتي انتي وسعودي أنا فرصة كفاءة ريسنا يا واحد سلو كنا سلام يا تاجر يا مرعى ومدها كان كل تاجر يا دولة دلتي ومرة دلتي وأنا لا نهوى إذا جرب تاجنا
أنت عالك هذا هو جدبه أنا رمتي واحد كل سلين لها ومدى الصومالية واحد كجورتي إسبدل واحد أجورتي إسبدل كله أول أمد دولة حوق لأيها وياهيد واحد أجوري نظام فدرالة نظام كانوا أمد ما أقول لبتي سو إسكالية هاي سودي ما حدود سو إسكالية هاي وأبا هنا إن أمد دهورتن أنا وحنا كم ده يدك نظام كفدرالك هلك أوت تاني علاش أود جواي أنت أقول لك جواي بان كم ده أولو خص بو إسكال قاطي هسي شيء أنا ولا إسكال وحنا صار يعني نظام كفدرالك وأنا سلي أبا هنا إن حرر كيسي يشروع لسي يدستور كيسي لطن ما يسترو تاهم كهدان هو قدو عور قضب أو صاحبه ايه كهدان نمبا وقع اركي لابان من او كود دقالما هيا قيد حال مرة كود دقالما هيا مركاسو بير لابان من او مرة كود دقالما هيا هو يوض واقع وانت انه وحان كود دقال وقران كيبان نقاق مي وحا اباهان اوود ان مركو هوري لحوتيو من نمضة ايه قران نمضة هدي قبيل لحوتيو قرنكو عدونا هيا اسمه كيني كراي تا هدان كقدبه دور قضب الله سوقاته الدولة كينيا يعيد ماذا ماشي قبصدي دولة دورة كينيا والدولة درسنا لقى واحد دقن إلا داد هل مليون كله وكقر عصده ووليبا سئات وناكسن ومعامل إياه لقى وناكسن إيه نوسو دويسي سدو كان إلا داد هل مليون كله وحوتنا والدقينيهم وحيوبا هايين إن حريركا دولة كينيا هي دولة الصومالية اللي حوتيو وقاد لو أكيا لغانا شقيه لكن وحان سليه هاي هدا هدي إذا ماذا إتوبيا سوو قدبان بطو كمان واقع يوال برتين إذا الحافظ بواقع بتقريني إنا إنت حاجة كسوا بحال حاجة كلا تكتب لكن كي يعيض هدا يبلغضي اسبدل كأموه إنو تشيروا تاسوي هدا هالك عيضا نكو قدبو وحان أنو أرون لها إذا ماذا يميد يدبكي ماشي قبتي مهد بالمدين سببتو حويي نمان كان لها حلالة دقالبو وأمد الصومالية لبستي بك إيان وحي مدينيين أيغن إلا سود ووي أيغن وحي مدينيين وحي أي قبتين إنا يسان أيغن هاين أمد أي قبتين وإنا الدولة دس ودك كدلتي إيا نظام كودك كدل شيء أي أيدان وآمنان ويسود ليبان دولة دولة وإنا أمها العليسة أيغن وحي أي قبتين أنا أنت قرت هالكاس ويسفهم كأنا سلي هاي إسفقروا ما كيمي وحصوهر مامولك شاك كوهتشر ومضى سواليان مامول باهنتهي وان اقنهي ما لها مامول كوهتشر وصيدة سومالي لان مركي حمر إذا مضى توبيان في وادين إلا هل مليان دفو قاريها سومالي لان حمر كيخاي أو إلا ولها دا كنو سوه كالبنت لان وان اقرنا إنا فإذا دا مامول كوليه إن مامول ديقا مضى جبوين كاللوه بسو قبالا ما تحال الله بسو صدح هذا الدوله كانت باي دبا يا باي شبه الله صلى الله عليه وسلم وولي بوحان أولا سيبرا الله لغو دو قضاء بسو دمانتو أدبا لغو باهاية لكن وحان لغو باهاية مامل كاسنو نقضو مامل دادكو كوضا تشدين نقامكو كوضا تشدين دولد دو قايبتا اي كل هذا الفسيلة تقا اي كاقايب قادتي وحل اسكود دي دي هيبان قران الله هيبانو وحوين وعذره مجران أبو ما سنتهي دبضن وعقونيهانا وصومالية يا نقلة قيب قلية waxaan ku horeeynayaa marka hore aan hayo xasaale assalamu alaykum magacaygu waa salaax ali oo tabay shaandan ka hadlo macnaha runtii waxa raacsanaanay fikrada uu sheegay shariif oo leeyahay meshi wax isku weesan yahay male ee fikradaha ayaa kala duwan magaratay marka waxa la rabaa siduu sheegay maamul kasto inay dawladda federaalka ku lug lahaato معناها واحد نبكى وقتاجين هكليا تهمك أو ليه معناها الدولة دكين أي صوغ شيء وحاس وحاس إن وحال ربع إن لوجود بركي ما علنك استدنا إحنا دولة دكين صوغ شيء ما ملك كين الوصول ساي معناها ما وقلدين هي مثلا أوكله لما أقول نيدو تقف كذا أركن أصلا هادلين حد ما دي كرتين كان وقلدين هو مركور وأنا أركت إنه هادلو فكرة دو قبو أت أركت مركز هذه كرتاني كان وقلدين war umad hadda waxaan taaganahay gobolka wuxuu u baahan yahay maamul iyo amaan hadda maamul la helin amaan la helin
قبلك ويلجس سداس التجنانة مالك استنى لباتذي أيام كسيجرينا حتى أنا وسنري ولباتذي ولقد بي حتى كو قدر سينقن لب كذا لا ذي والسلام عليكم أدوما سالح عرا هي أريتك صعبسن مالي جدا بلباتوين حق السياسة هاجري ما ملذ للبسي iyo qaababka wax u socdaan oo dhan dad badan oo dhaliilay ayaa jira oo diidan waxyaabo ay diidan maxaa ugu waaweyn waxyaabaha dadku diidan yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim university tv iyo akhyaarta halka joogto iyo caawil kullu waadin salaamay waadinaha celinaya aan hadaan kor istaago su'aasha ay weydiisay waxa way dadku shaki badan bay qabaan jabhadaha dadku waa soo dhibeen jabhada hubaysan oo raaskan buuna leeyraado iyo ciidamada Kenya ah oo isla socda meesha soo galay waxay la dirireen oo la wada dirireenay shabaab intaas hore wala isku raacsanaa shabaab markuu meesha ka baxay jabhadii sidii jabhadii wax qabsan jiray bay u ekaatay markii arintaa shakiga yimid waddankana dawladda u dhisan tahay dawladdu wafti bay dirtay shakiga ugu weyn meesha ka bilaawday baan rabaa inaan taabto dawladdu waftiga ay dirtay wuxuu ka degay Kismaayo Kismaayo markuu ka degay soo celiyay marka arinta halkaas waxa horta muuqato khalad inuu jiro maamul inuu rabo oo dadku inay maamul sameystaan loo baahan yahay shaki kuma jiro meel kasta oo maamul ka jiro maamul u baahan tahay laakiin Soomaalidu waxay ku heshiistahay hadda waqtiga xaadirka ah arintan federaalka oo la sheego Soomaali federaal waa bisla runtu marka laga hadlo anigu hadda inaan ku sii dhaqaaqo ma rabo oo arinta suurka in la bedelayo u baahan laakiin waxa weeye federaalku waa lugooyooyin waqtiyadii aan burbursanayn nala hor dhigay oo loo sameeyay waaye Soomaaliya dad yar oo hal meel wada degan oo sadhashay waaye federaal qoobiyadaha kala duwan iyo kala dhaqanka ah kala diinta ah baa la yiraahdaa si gaar maamul gaar sameysta waxa federaal ku siisu xujo u yahay ha ahaatee halkiis ha ii yaale waxa weeye waxa Soomaaliya ka dhaxeeyo oo la wada og yahay oo cid walba og tahay oo la wada aqbalay ilaa oday dhaqameedyada laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha iyo wasaaraha dowladda waaye qofkii dowladda ka shakiyo diido de maamulku kalsoonaan kara maaha si aniga ila tahay maamulku waxa lagu kalsoonaan karaa wixii dadka ka dhexeeyay markuu ogolaado uu soo dhaweeyo oo ilaah tala ka bixiya qoryahan iyo ciidankii wixii dagaal ahay waa goonida maamul aan dhisa dadka deegaanka loo yeero oo yimaadaan dadka deegaanka waa Cabdirashiid wuxuu yiri dadka deegaanka maamulku waxbay ugu jiraan waxaan leeyahay hadalkaas ma jiro ugama jiraan dadka deegaanka shakhsiyaadka moogi dadka deegaanka arrimahan waa la yaaban yihiin waxayna leeyihiin qoryaan lagu foorado saas daraaddeed aan waxaan dhihi lahaa intaas markaa iraahdo waxaan soo jeedinayaa waxaan heshiiska ku ahaynay dowladda ahaa ha loo celiyo qur-aanka waxaa ilaahay yiri fa in tanaazactum fii shay-in farudduu ila allaahi wixii lagu murmo awoodda u sarraysa meesha loo celiyaa xaaladaha dowladda ku meelgaarka ha loo daayo dowladda ha loo celiyo dadka deegaanka la tashanayso aad baa umahadsan tahay haye بسم الله الرحمن الرحيم وعي وحل هذا يعني محمد عبد السلام أرت إلهي توفيق ظهر وفجيو الحمد لله وحن أردنا وحوية ورتمام إلا السميو ما دام اللي يمحوا هذا الكسو سومالي وحلوب بها هي فدرال وعيسو مالي ويس ليسي قلوب قبيل بيس كل ليسي نوال بعيل كاس بيز بوس كحرتي لكن انت اللي غبا هاي ستوشنكا وحن شعلن هاي محوا إن waxay halka kaliya waxaan qoonsa hadda in maamulku wax leeyahay ismaam goolad la sameeyay maartay federaal ah suurkana maartay walaan siiyay ee calaayad xal wixii khald ah jiro waa in la saxaa macquul laakiin maadaama maxaa ilaada maamul gooladka saddexda gobol jubada hoose jubada dhexe gado muddo la shaqeynayay dana shacabka Soomaalida anoo deegaanka degan waa taageersanahay raali baan ka nahay wixii khaldan markaa ka yimid markaa ay ma sidii Allah saabka wixii khaldan oo shaki ah wuxuu baahantaa miir lagu saxo marka uu shay miir lagu saxo waa xalin karaa bini aadanka adaa tirada jawaab adduunka geyso eed kama waanaysid taaba kalir wax eed ah ma waanaysid laakiin waxa loo baahan yahay si deganaansho ah khaladka lagu saxo nin walba xaqiisa la siiyo deegaan kasta tuulo kasta xaqooda la siiyo oo ummadda aan lagu yeeri karo inta isgaarto oo markaa isleh oo dhan maarta isku toosiyo weey dadkana la shaki waxa shaki laga saaro dowladda waxa laga rabaa waan ogahay dawladdu inuu dhib baahaysto oo boqol barnaamij ku furan meeshan wuxu baahanta kaliya deganaansho miyir baa baahanta marka uu fuud soo direyso si deganaansho ah oo mas-uuliyad ku jirto soo dir buuq habuurta habuurin arintu marka aan kaga baxay arintan waas wabillaahi intaana ku siin cabi siraajahay arinta ku saabsan maamul Soomaalinta oo dabcan in badan aad ku mashquulsanaydeen oo gudiyaad leedihiin
maxaa arintan ku saabsan saddexda gobol in maamul loo sameeyo dad badan ay qabaan fikradda fikrad ka duwan horta waxaan aan u soo jeedinayaa maxaa university tv oo caawa chance ee siisay inaan ka soo qayb galo dood looga hadlayo arrimaha jubbooyinka annaga hadan deegaankana oo jubbooyinka ka soo jeeda waa ku faraxsannahay in maamul loo sameeyo horta deegaanka dadka deegaanka ah marka last 20 years waxaan ku jirnay dhib iyo mashaakil iyo wareer xaqna qofku waxa uu leeyahay in maamul maamulka wuxuu yahay waxay tahay su-aasha maamulka yaa xaq u leh inuu sameeyo taasi la isku hay taas waay yaa maamulka xaq u leh inuu sameeyo waxaa maamulka xaq u leh dadka deegaanka deganaa iyagoo la kaashanayo dowladdu ku meelgaarka dowladda federaalka sorry kada afka qabtay marka dadka deegaanka deganaa xaq bay u leeyihiin inay maamul sameystaan ay shir ka qayb galaan ay go-aankooda ay u gudbiyaan dadka deegaanka ah marka maxaa la rabaa waxay tahay maamulkaaseeto oo la sameynayo xaq waxaa u leh dadka deegaanka asalka u leh waxaa marka dhibka ka jiraan kuu sheegaa oo dadka laisku maandhaafsanyi waxay tahay dadka deegaanka deganaa maamulka ma horboodayo hadda meesha ka jiro waxaa horboodayo dad aan deegaanka xaq u lahayn oo asal ahaan aan kasoo asal ahaan waxaa laga yaabaa in uu degan yahay qabiilkiisa meesha laakiin dadka deegaanka deganaa asalka u ahaa meesha kuma jiraan waxaan ku cadeynayaa oo kale waxaa ka mid a niman aan saaxiibanaha annaga waxaan nahay golaha badbaadada iyo midnimada jubbooyinka na yihahda guddoomiyaan leenahay guddoomiye ku-xigeenaan leenahay dadka deegaanka deganaa annaga oo inta ka baxay oo aan ka dirnay oo shirka ka qayb galay ka socda nairobi iridaha laga soo xirtay waxaa ka mid a axmed maxamuud ciise dhalacade waxaa ka mid a nin la yihaahdo lamumba oo korneyl asna ah waxaa kaloo ka mid a nin la yihahdo xasan xaaji maxamuud oo nabadoona ah saddexdaba nabadoona waay labaa nabadoona ah midna waxay ahayen midna ciidanka baddu ahaa mid labadooda kalena waxay ahay military hogaanka ciidanku joogo jiray dadkii laba waxay ka yimaadeen mid xuu ka yimi inta ka baxay midna american ugu yeernay waa deegaanka dadka deegaanka xaq u lahaa waay oo inay ka taliyaan rabi diyaaraddii hadda igad qaadaysa dadka deegaanka oo jubbooyinka oo loo wada jubbada hoose waa laga reebay erborkaa looga reebay waxaa la yihi ma ka qayb gelaysaan macnaha saasaa keentay dhaleysha inay ka imaado dad aanan dadka horboodaayo inaysan ahayn dadkii xaqa u lahaa arrintaaseeto taasaana toonka keentay ani deegaanka ku dhashay intaan kula soo leekaaday im happy inaan helo waxyaa 20 years soomaali jubbooyinka waa meelaha keliya aan waxba laga qaban hal dugsi oo qur-aan ah oo laga dhisay ma jiro waxaa kaloo kuwa cad liboye meesha la yihahda waxaa laga dhisay isbitaal oo 20 years la waday hawshiisa waxaa burburiyey ciidankii soo galay maanta liboye isbitaal la-aan waay dadka deegaanka deganaa meesha ku dhasheen waay macnaa xaqiiqa markaan kuu sheego waxaa horboodaayo isbitaalkaaseeto intaa laga gaday alaabtiisa waa ka warhayay dadkii inta ka qaaday oo dhisay ayaa maanta waxaa loogu bedelay in la burburiyo facebook ay ku jirtaa waa lasoo diray dhibaatooyinka marka waa noocaasaa leedahay aada umaasan tahay ninkaa kale odaga ahay bismillah waa idin wada salaamayaa dhammaan khiyaarta meesha wada fadhida oo dhan anigu waxaan ku dhashay gobolka jubbada hoose gaar ahaan magaalada kismaayo beel ahaanna waa kasoo jeedaa beelaha tega waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maamulkan maanta laga sameynayo saddexda gobol ee loo sameynayo aada baan horta u taageersanahay taas waa taa midda kale haddaan usoo noqdo maamulku waxaa lagu sameynaya maaha qabiil horta dadku inay fahmaan ayaa wacan maamulku waxa lagu sameynaya uu ku salaysan yahay waa degaan ee qabiil maaha reer hebel maaha waa degaan degaanadaa dadka ka soo jeeda ayaa horta loo sameynaya taas horta waa taa dadku inay fahmaan ayaa fiican ayaamahan se waxaa soo kordhahayay idaacadahan kusoo badanayay dad runtii degaan ahaan aan wax ku doonayno qabiil wax ku doonayay oo aada moodana in dadka degaanka degan ee walaalaha ee weligoodba deganaa maamulka maanta usoo ifaya ay rabaan inay samaystaan diidan siyaabo kala dubanna ayayna ka wataan runtii meesha tan waxaa laga kiciyey la wada garanayaa shabaab shalayto lagama hadli jirin shabaab markay wadankii dhulka ay haysatay saddexdaa gobol stiil weliba dadkii gobolladaa degnaa ee maamulka la rabay in loo sameeyo qaar bay weli gacantooda ku jiraan shabaab oo aan laga saarin lagama hadlo markii saddexdaa gobol laga hadlayana waxaa moodaa
dadku in ay ka hadlayaan magaalada Kismaayo ee jubooyinkana ma aha runti ee Kismaayo qura gala maqan wili ee jubado ee shabeelada ee jubada hoos wili waa maqanta iyadana go'aalo kale subax ha waa maqantahay meelo badan baa maqan ee midan kale ee midan kale hadda ee mid kale oo soo noqon ninka odaga saaxiibkay oo uu ka dhawaajiyo yiri jabhad ayaa horboodaysa jabhadu waa deegaanki hoti la ogaada ayaa fiican ee kaaskan booli dalka kuma yeeso gelin mandate sidii amisooma kale waa dad u dhashay deegaanka kana soo jeeda ee laman ayaan dagaalamay shabaab shalayto ee hadda ku horbay magaalada kula dagaalamay shabaab ee shalay markii ay magaalada kula dagaalamay ee lagama hadlin maanta markii magaalada soo galan ay horuntii dadkii bilaabay inay ka hadlaan waa ka dhacay cawlo ee tii federaalka markaan u soo noqdo ee federaalku runtii anigu ahaan maadaama anigu ku abtirsanahay beelay ka soo jeegay deegaanka maamulada Soomaaliya ka jira sida Puntland oo kale shacabkii lahaa ayaa sameystay Soomaaliland oo kale dadku u dhashay ayaa sameystay anigu waxaan aaminsanahay xaqna aan u leeyahay dastuurka Soomaaliyana uu ii ogol yahay in maamul anigu aan leeyahay aan sameysto waana mid maantay magaalada Kismaayo loo wada fadhiyo shalaytana Nairobi loo fadhiyay gudiga farsamada ee maanta Kismaayo yimid shalayna magaalada Nairobi fadhiyay wixii ka kooban yihiin 12 qof waana beelaha ka soo jeeda goboladan Jubooyinka taa horti in la fahmo laftigeeda fiican ee ummada kale ee Soomaaliyeed ee doonaysa in ummadu ay dib u celiso waxyaabihii laga soo gudbay ee dagaaladii sukeeyay waanu garan karnaa wixii ummada Soomaaliyeed u geystay qax iyo dib qaasatan saddexdan gobol ee 22 sano ee la soo dhaafay dadkani waxay ahaayeen dad dibanayaal ah ee dad lagu soo duulay bay ahaayeen la qixinayay dhibaatooyin badan shaarar kala duwanna lagu dhibaateeyay shaar dawladeed iyo shaar diimeedba mana laga hadli jirin niman waligood intay duuleen dagaamo kale ku duuleyna ma ayan ahayn runtii maanta waxaan oran lahaa uma baahna qax kale xajabaad kale uma baahna halada nabadda loo doono nabad ha halaga daayo halaga daayo colaadda hoon waa maasantahay waxaan siinaynaa fursad panelka aan u noqon doonaa laakiin fursad waxaan siinaynaa ninka odaga suldaan waxaan jeclaan lahaa aragtida ku saabsan doona cabdi cabdi haye بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد معي عبد احمد عابي وحن كسو جيدا جوبوينكا وحن كو دشاي مغالدا لوق ليراهدو انتا كديب هدا اسو نوقدا موضوعها لغا دودهايو سيده ما لو سمين كرا جوبوينكا هورتا ددكو خربا انان فانسينا جوبا ستيت اما سدح jubooyinka iskii dhahda jubada hoose iyo jubada dhahda iyo gedo dad Soomaaliyeed ba ku wada nool waan is ogol yihiin wax shidana kama taagna dadka ilaahay tirada isku mid kama dhigan boqolkiiba 85 dadka deegaanka degan waa la yaqaanaa jubooyinka shay la wajkan dadka Soomaali ba degan horta waxa way hadda cadaaladda laga tago dhibaato keenaysa Soomaaliya awl cadaalad xuma ku dhacday kana hadii cadaalad xuma lagu daro waa mushaakil haga jubooyinka oo sameynta muxuu aha maamulka maamulka dadka ayaa xaq u leh inay sameystaan waana waajib in loo ogolaado dastuurkan uu ogol yahay qof hadda la dulminahay ma jiro hadii aan waxaan maqlahay jabhadooyin oo dadkan hadda labada sano dagaalamay oo intaa ku baabaahayeen dadka kale oo deegaanka deganaa oo wax hadda soo kacay oo leh qalqal siyaasadeed baa looda saambala xagee jireen waa su'aal in is weydiiyeen loo baahayeen soo dadka wax ku xaq kuma laha dhulka ayaga soo inay difaacaan ma haday jubooyinka ay ka tirsanina xagee aadeen haddii baashi markii cadaab laga soo saaray oo hadda loo system in loo sameeyo haddii la yiraahdo qalqal siyaasadeed la galiyo waa dhibaato waxaan eed weyn saarahay dadka waxaan ka maqlahay Kenya Kenya waxay ka mid tahay dowlad jirto oo system ku joogto Soomaaliyana system ay ku soo gashay Uganda system ka ku soo gashay Djibouti system ka ku soo gashay Ethiopia system ka ku soo gashay marka tan in la takooro waa qalad waa waxyaabaha lagu
dadka lagu qaldahayo oo inta badan leeyahay ee Kenya wax qaadanayso Kenya wax naga ma qaadanayso waxaan naga marto Kenya ee anaga ayaa xusnay dawladda mandate bay ku soo gashay mandate waa oga baxsa wax ay sameyn kartaa ma laha laakiin waxa raa tiyaar tag anaga inaan u soo noqono oo xuquuq isku ogolaano oo cadaalad la sameeyo oo dadka deegaanka degan loo daynaan dadka deegaanka shida kama taagna laakiin qalqal siyaasadeed baa jira hadda u soo noqdo xagga dawladda federaalka ee professor Hassan Sheikh saddex bilood buu maamulka ilaa hadda haya waa inuu raacaa systemka federaalka la sameeyay federaalka maamul galad maamul goboleedyada xaq bay u leeyihiin inay rabitaanka ayaga dawladda cover kor ay ka hayso oo ilaa anaga qof dawlad diisan ma laha jubooyinka dawladda waa diisan jabhada wado waxa dadka lagu beer raacsanahay waa waxyaabo dad raba inay siyaasad ahaan wax u qaltaan haddii aan u soo laxdo federaalka qodobka wuxuu qoraya rabitaanka shacabka ayaa iska leh maamul goboleedyada forsaan aniga wakiilka butan yaan butan baa wax ka soo dhisay system aan soo sameeyno odayaal aqmeed baan soo sameeyno hal deegaan baa isna haddana systemkan wuxuu ogolaaday in jubba ee jubooyinka systemka lagu sameeynaayo systemkan lagu sameeyo marka dadka waxa la rabaa in reality loo soo dhaco jubooyinka 20 sano shidada ugu badnayd wey oo ayaa gaartay dadku waxay u baahan yihiin xaq xuquuqdooda in la siiyo dad haddii isku haysto aniga ma maqalba dadka deegaanka jubooyinka dadka la degan way ogol yihiin inay xoodar isaan inay ka tashtaan arrimahan Kenya iyo la leeyahay shirar bay wataa Kenya waxay dariga ninka u dhow baa lafta kala baxay maaha Kenya wax ay ka wado Soomaaliya dhibaato laakiin defense oo iyo wataa qaab dawladeed oo system dawladeed oo ogolaatay inay ku soo gashay iska ma soo galin marka waa in la ogaado mandate ay ku soo gashay tan Uganda ay ku soo gashay tan Djibouti ay ku soo gashay tan Amisom ay ku soo gashay inay ku jirto marka dadka yaa lagu qaldin yaa jahaw jahawareerka ugu weyn waxa weeyaan xaga leexintan diideena anaga Isxaaq wuxuu nin baa leeyahay Isxaaq ma diiday xaqdan diiday war anagu naam darada iyo qalqalo aan diideena mooyaan dadkan dawlad bay u baahayeen diyaar bay u yihiin dawladdu way rabaan laakiin dawladdu si straight ah oo aan laablaab ahayn aad baa u mahadsan tahay cabdullaahi cabdullaahi waa u kaadinayna caadiya cabdullaahi mahadsan tahay dhowr nuqdo oo laga dhawaajayaan rabaa inaan isdul istaago aad baa u mahadsan tahay ciidamada Kenya wax mandate ay ku soo galeen ma jirto macnaha waa wax oo inay tahay in ogaad ay muhiim tahay maxaad ku cadaynaysaa ciidanka Djibouti fiiri am Uganda fiiri Burundi fiiri waxay libisan yihiin dreeska cagaaran ee Amisom Kenyatiga ma libisan ilaa haddana arrintooda ma dhammaan labo waxa u tiin saddex wiil ka hor dowladda Kenya waxay codsatay in ciidamadeeda badda lagu daro Amisom Security Council-ka in lagu daro oo kharash laga bixiyo Security Council buu diiday waxa u tiin laba bil ka hor ninka u fadhiyo United Nations ka dowladda Britain wuxuu yiri diyaaradaha Kenya duqeynta ka duqeynaya Soomaaliya wuxuu waa illegal mana kamid ahaan Amisom mandate kuma joogto Kenya darisaanahay qaxootiga Soomaaliya degan gacan bay noo fidisay darasnimo walaalnimo anha waa uu naad cilmi waxnoo qabatay hase ahaatee haddii anaga aan weli aan tabad liidanno oo aan dowladdeedu duminay oon daciifnahay karaamadeena iyo sharafteena iyo qaranimadeena stiil inaan ilaalinno muhiim waa maamul in loo baahan yahay oo maamul loo dhiso goboladaasi waa waxaan isku waafaqsiin laakiin mushkiladu waxay tahay ciidamada soo gala hadda meesha raas kabooni iyo ciidan dowlad iyo xalka ciidamada Kenya taas ka booni hadaanay dowladdu ahayn magac aan jabad ahayn loogu yeer karo ma jira ma jiro dadka deegaanka ma jiro magac aan jabad loogu yeer karo ma jiro soo saa inay ciidamada dowladda kamid noqoto iyo inay ciidamo Kenyaana tahay oo ay kamid yihiin mandate-kaas waa wax la gartay moota waxa intaa ka soo haray waxay noqonayaan waa jabad dowladda la doortay madaxweynaha iyo prime minister-ka waxaa xil ka saaran yahay qaran tabaka salaadaan inay ilaaliyaan constitution-ka ee sharciga la dhigtay oo ah in maamulada dhismaayo isismaana ay shacabka Soomaaliyeed aan cidna lagu joorfalin laguna dulmin second jabaahido hubaysan oo ni yimaado oo meel qabsado 20 sano dhanna geen weysay burbur iyo halaag iyo dowladnimadeenni oo dhinta iyo karaamadeen oo baabad waxaan kama hayn maanta Soomaali adduunka dadka uu karaamo liito uu sharfiyo annagaba maxay qaranimada maqan waa qabaa alwaajira degan waa la degan yahay waa noolnahay waa ahdan bahdilin waxaan u baahanahay cawaay waa macnaha dowladda waxay arsa karaamad iyo sharafta ummadda haddii markaa shalay markay shabaab joogeen aan maash dowladdu tagin oo markay qolay ka imaan inaad dowladdu iman karto muxuu ahaa farqiga u dhexeeya ayaga iyo shabaab
وغض موتة بركو حلقة ذا وحوي مامل كمال جارة ومان ديت كيس الأوجي هاي إن الدولة كمال جارة كيف مش أكيد فسيلتيد كرايزو بقولش اللي جايزو الدولة كمال جارة كيف فسيلتيد كرايزو برايم مينستر كي جوز وزير ده خبر ميان إسلام مر كاسن لوجو دس مامل كمال جارة ومان ديت عدلة ودت كان قبل عن دكان يدمان تموي كودن أودياريا حل أي دور كرام مامل أيجن مثلا وستة وترجم وحاج جروني بروفيسور ولا كامل خاص أمريكان أو ديفسون كولج معلم كا نكا هو خبير ترى ما سومالي الواي كاتر يو إن ديشن كا دور دمريكان كا بركي نقطة ما سومالي 1989 يبيج حقوق عاتي كفرت سومالي وحقوق قري وحقوق قري مقال لي راد ده سرييف أو سومالي كسمعين بوك هلا أنا سرييف لي سومالي سرييف هو بوسنيا عاصمة دي أوتوما إلي تقال عمرتي جنيس أسيت عيال وكتلنا الحاج كمدة كل جاي، and دو عندما ذكية أسوق على مشروع وإني سد سين المشروع عن نبدأ يومان بقلوس من الجوالا ذا، تاسو أه إني سن كواحد يرجع هذا مامو كعند أقربين، إيه وإن سياسي تقول كل شيء، يدولت كملجار كأه، يدولت فدرال كأسوري، أي والفريستان دولت كملجار أنا أرتاس أيضا مامو شفزيلتي كرايسو. مامك ملجارا لوردس مامك ملجارا وشعبك جاسي مك حلا خضارك عدي دمام الملك مام الآن يستم الآن إذا نلام الآن روح حكام دي لكن هي مدة حياتها أنا كصومالي أنا كي درت أنا هاي وادركا وحين نوقفتين إنه عاويين أنت عم بربرسنين وأول ما هدعلين لكن كرام مثلا يشرفت أنا قف غرنا الصوماليات دولة الصوماليات أيام مسؤول كائن إلعالسون كتاب الأمر وكلاتي مثل اللي هذا برايم مينستر ك عبد فارح مرة ورئيس إن إنت برايم كان مقول كوه يا بحس إن مدار يا مدار رجوا حال محاط أبو مدار رجوا إيو أنا أردت هذا أنا لا ده أحس محبوب كلف وهو يري سوماليا يو سومالي لمدوبة كتر ما أنت أكجرتو بدخل سومرتي ما وهو يري دلك يجي سومالي لورجي مر عن كتر النمل وأظن موتان مركا انا مده مهمه مركا وحا مهمه برامج كان يراهاتو اي وحا لو رئيسي افرض وكور برامج كاينه كي ارى سومالي لو رئيسي وحا لي دي كريتان كي كي سومالي كشن يا والله او كشن ما انديفينيت با ما وقت الولاد حلو انديفينيت مركي وفديغا دولت كلكتو علي اكس ماين وحا كان جوابي وزير رفافنت كي انا كما هدي ان سومالي ما ان كرامه وأنا وين يومي أنا كاب مذحينا أما برايم مسكي على سومالي كا بس نحن وده ما كله وأنا سومالي أنا يا سومالي أسبوع لا دل كان أنا قاله أنا وأنا كده حياة أنا قاعد أتكلم بباسي أنا قاعد أتكلم جرا هوس هوس يلا نوتة واحد ناس كود ديني هذا فيري مجرته ما وده كان دولة الله صلى الله عليه وسلم ما ديت وحلوس وعيته وإني إيران سو كرامه هو سومالي ومدة كريهة أي سومالي كم بديتين تهي أو قرأ على سومالي تسوين أي دورتين سومالي بنسبة إمراتي رسمون دورت هذا بمركي أمك وحال وقبائل لا فكا روحي دلك بربولين وما دي سكر مكا إنه من تمال يرادو يرادو ماشان أنيقا معنا أو جبته ويسامع ما يحاولوا قصف حسوة خصوصين حتى كان سومري كثماية إمتاجة هاد بأسو بيرتين ما حل ما وين فكا دولد سومالي أو كم أو فدرال كه معناها legal mandate أي هاي سطو والدويل سي أو كل تعامل عليه النجا الصومال إنه هو جرامي نيتاس معناها وعلى ده نسح معهن بس ما شد كم قبل ده إني ما ملوكس وما على مقدشو أما بعدين ده بو أما ملوكس مع البوسات أما جرو أما هالجيت موجود وحام ما ملاي ده كذاك دكن أو غورس دكن لكن المهم بقى بحيث هاي بدك جوبلة ذا أما ريجنال كاي حتى كونستيوشن كاي انترناشنال أرنت أن كنت كدور ذاك لعيب قلي دبعا أركتي ذاك لدون قبان كل جود حسكر حسين سيد مامول مدرسان ودك ديجان كلية الله رسلها أركتي ذاك كوسابسن دولة كينيا أركتي ذاك كوسابسن دولة فدرال كا تكوسابسن ورفضا أما با كوها هالكا كوسوغن damaan tood waxa la baadi doonaa sidii nabad looga dhalin lahaa deegaankaas inkastoo
dadka ka doodda ka qayb galaya qof walba ba aragti kale ay ka qabi karto gabdha Soomaaliyeed ee nagala qayb galay waxaan fursad siinayna gabadhu go reysa haye marka hore waxaan ahaa dadkii ugu horeeyay ee ka qayb galay shirarkii jubbooyinka lagu sameynayay maamulka waxyaalo badan oo hadda dadkan ay sheegeen oo halkan macnaha ka jiro oo runtii waxna jiro waxna aanan xaqiiqa ahayn ayaa jiro sida aniga aan ogahay dadka deegaanka ka soo jeedo cid walba ha ahaato waxaan ogahay in ay shirkii meesha gogosha lagu sameeyey inay ka wada qaybgalo 3,350 ergaan oo ahayn qof walba oo deegaankaas ka soo jeeda wuu joogay nasiib maraag waqti badan bay qaadatay in macnaha maamul loo sameeyo jubbooyinka arrimo xasaasiyado iska jirtay iyo deegaankii naftiisii oo la haystaba waxaa jirtay walaalkay siduu sheegay cabdulaahi wuxuu yidhi kenya waxay kusoo gashay mandate line iska soo gashay dalka kenya laakiin anu aqoontayda sheekh shariif iyo cabdiweli gaas inay u saxiixeen inay kenya soo gasho ayaan ogahay horta waa midda koowaad midda labaad kenya haddii aanoona difaacaynin waddan walba oo macnaha maanta afrikaan oo nala joogo interestigooda hadday u yimaadeen iyo hadday u yimaadeen inay soomaaliya maanta dhibka haysato ay ka dulqaadaanba kenya waxay ka mid tahay horta waddamadaas yimid soomaaliya sida burundi uganda maxaa jabuuti ethoobiya kenya marka uma arko kenya oo soomaali 2 million oo soomaali ay joogto oo business aanu ku haysano guryo dhaadheerna ay soomaalida ka dhisteen qaxootigeennana uu joogo maanta oo ku nabadaysan yahay in aanu horto aragno cadaawadda koowaad aanu qaadno kuwa badan oo na dhibi jiray inay jiraan baan ogahay aniga xaqiiqdii oo soomaali dhibaato u geystay kuwaasna lagama hadlo hadda marka waxaan u arkaa in macnaha wax aanayn ah rijinkan jubbaland iyo rijinka nfd ee kenya gudaheedu ku yaala kenya maamulkeeda haysto linka ka dhexeeya inay dadku u arkaan cabsi ay ka qabaan keliya inay hadduu qaylinayaan laakiin xaqiiqdii waxa meesha yaalla wuu ka fog yahay dadka deegaanka ah baa ururay dadka deegaanka dhibaatooday anigaana ku dhashay awowgay baa ku dhashay aabbahay baa ku dhashay ilaa iyo maxaan ii sheeg maxaa la yiraahdaa meeshii hilibkaanu ku cuni jirna xabar markaanu ka imaano maxay ahayd kooyi barrow iyo ilaa iyo raskambuni dadka degan waxay u ooman yihiin u dhibaataysan yihiin in ay dowlad helaan sida xalka anuu horta kolay qof walba aqligiisa unbuu hadlaa iyo maskaxdiisa anuu aa biliif in dadka deegaanka degan ay dantoodii aayuhooda ka tashadaan ayagay dan ka dhexaysaa midda kale dadka ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meel buu ku abuuray waa loo kala badnaan karaa waana loo kala yaraan karaa ma aha qofka kaa badan inaad ka cabsootid un keliya ma aha laakiin inaad wixii xaqaad u leedahay aada meesha ka raasatid aday horta arrin kuu taallay tahay oo xaquuqdaada bil aad meesha ku leedahay aad ka raasatid midda aan aniga hadda aada uga calool xumahay waxa weyaan qodada hadday isxilqaamaan haddaan anigu maanta isu kaa xilqaamo inaad igu saacidayso oo macnaha aad igu xushmadayso isxilqaamkan isu kaa xilqaamay baad xaq kuugu leeyahay ee ma aha inaad magacyo ii bixisid raskambuni markay sheegayen walaaladay uma arko xaqiiqdii wixii ayaga ay muteesteen in la siiyey xaqoodii maanta waxay naga mudan yihiin inaan ku digin caleema cagaaran u wada qaadno because wixii dhibkiina haystay naga fureen ma garanaysaa midda kale ma aanan ka fikirin maxaa maanta kismaayo yaalla oo maanta aada ugu tegi kartaa waxaan aaminsanahay inaan maanta kismaayo qof walba intuu diyaarad qaato uu tegi karo magaaladii 2020 ka hore noogu dambeysay ee kasoo dagaagnay sida xayawaankii oo kale ee qaarkeedna balaha ay ku dhammaadeen qaarkeedna uu qurbaha ku rafaadsan yahay in maanta aan tegi karno horta taasa waxay tahay guul weyn gogolna ay fidsan tahay qof walba oo soomaali ah oo xaq kule halkaasi uu tegi karo kismaayona maaha xaqiiqdii waxa lagu oda hadlaya kismaayo is one city weyn
وقف والبدقة سيدا مقدشة أوكلا ديغان بلارن باجرا أدبا ما أدسنت بارلين أريدو كسابسن إن مامو الله سما يو ديغان طبعا أرفضا أما باكو حاها كالدوان ديغان كجوغا سيدا هادا بارلين أسوا قادة رايس كمبوني وكالد I think رايس كمبوني ها دد بضم و ديغان كتر سني قبائل قبائل يبيل كالدوان واي رئيس كمبوني مدد كديغان كورنا كجرة عبد الرشيد هاي بسم الله الرحمن الرحيم أنا أول أنا هدي أن سؤال شيء هذا كجوابه أن رئيس كمبوني أنا معنى هذا قبيل ما يد اسمه أرتوى رئيس كمبوني يا رأس عصير مركا رئيس كمبوني يا رأس عصير قف كستو الصومالية ما جعانه وكرانية أن أيضا ك الشيخ أحمد محمود إسلام ومدح ذكي يا هاي إيمان كجوجا وعيدن كي ديجانك أولها الشباب كساري قبل داس أوكي يا وقصة لابنا إبراهيم هي رئيس كمبوني ما قع رئيس كمبوني حقيقة أنا جو حاول مثلا هي ما قعي كوه أنت سمعي ستي أي الشباب كل دقة شيء ربطنا وش الشباب مجالا كوه ستي إلى يدر كوه ستو تذكر ديجانك دقنا مركب الشباب حلو كوه ستي حتى نقول لنا الشباب كعسدين أيقوا استعمالها أود الدولد كي يدعمون استعمالها سكستها واستعمالها درجها واستعمالن أي واستعمال أيقى دنا الجهر أيقوا كان أي مجال دقة بس مركب وحنا كم دونا كوي ماشي هاستي أيقى عاد مركب دتك دجاج وفي رزق وحنا كم كلا دونا عاد بابا ساش أن شريف أي بسم الله الرحمن الرحيم مركب أول رئيس وحنا سلي دجاج كان جبويكو أنا هذا واحد مدة إيشو إيو فوكس كنا صار لك سمايو. لكن أشياء بدي أرتوى صدق حقبل وحن إبتوا هذا هاي استوى وهذا الله هي. شبوينك. صدق هذا قبل تذكر ذي بقول كيبا هذا إيره هذا حتى كنت مكبديو وحي قحوت أقول يعني حريها قحوت كيا. وحي أبا هاي إن نبت قليو دق دق أه يحسلوني إن دجان كي لقاس سمايو صد كوا شو أنا عيسان وحن كوا كلام عيسان وصل لابتان. حتى قبل هذا شبلوا شبل هذا إيوه بينما دتك كقعة هدي ماشى ما من كتر ويكوها كل هاي قرط تاسو عمدوه مدة الله بعد واحد مودان الله أفجروا وإنا ماشى كتران قرط الرأس كمبوني وأيضا ديجان مركي ماشى أي قبصة الشباب وحلاه بعد واحد سك كعية تبع سحل قامي وحلاه دق على مين الرأس كمبوني كل ما هنا كربهار إذا ما تشوفه إلا دولو إلا بولحة وصحري على السنة والجماعة على السنة والجماعة تشوفه إلا قوة تشوفه وهلك إلا فافحلون مرهيو إلا أنت صحري وإنت ودك يقبطي وشدين وحي تصدح هذا قبل إن إن قارن حاكا سوى قلان قارن حاكا سوى ودك إلا ودك يقبطه إلا رأس أفقر وابا تشرته والله ربه إن سيد دقن وحسلوا رئة وتحدر الأسوا فتشيو مد dadkii wax ay u arkeen ama magacan raas gabooni ahaato ama ciidamada Kenya ahaato inay yihiin dad qabiil ah oo rabo qor inay wax ku qabsadaan taas waa aragti weyn aragtidaas inta aan ka ogahay waxaan oran lahaa shacabka Soomaali ummada Soomaaliyeedba ee nimankaas haday wax qabteen hadda gogosha dhulka ay taal cid walba u taala Soomaaliya ku soo fariis walaalo meesha hadda leeyahay hadda aanu bilowno ku soo fariis haddii wixii qabsoomay iyo wixii la soo waray meesheeda inta fiiriso aad u aragto inay wanaagsan yihiin ku soo fariiso soo dhaw cid walba oo Soomaali ah oo deegaankaas xaq ku leh saddexda gobol waxaanu leenahay walaalyaal soo dhawaada gobol baydhi wax yar dhamaysan haayeen wax yar ka dhacay wax yar tuunka marka laga qabo horta taas aan ku shaafiyahay tuun kale dad gobolada wax ka degan لكن مني إن حب لقوم قولنا هيو يا سر حقيقة لأوي واحد أويرتين صاحبك هلا أقع عن هذه صاحب بدأ أقع عن هذه إن أيام عتقه دي هي عتق الدولة ده واحد مودا إنه أنت إسوافقي وتوهم كلا أبوري وحنا هاي قلنا ما يشد جن وصاحب بدأ أقع عن هذه ليس يا صاحب أنا كل يوم يكون يقع عن هذه وكسر هرمرو أظن كنا إزدشية هلا هذا قلنا لو يقع عن هذه ومشي متشوقة كل الدنيا كل واحد كله يقولش واحد كسر فريسته
dawladdu waa dawlad urdar ho noo dhalatay iyaan khalkha lagu abuurin iyaan loo fakar aysan ayadu qabin loo turjumin ma aaminsanay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadiisa iyo baarlamaanku inay ummada Soomaaliyeed ay meesha u fadhiyaan waxay rabaan cadaalad in meesha laga helo ka daaya khalkhalka dawladdeena urdanka ah aanu dhaqaaleysano Soomaalidu waxay ku maamahdaa hal ma hata saar raacsanaya raac midir waxa mudu feemidu waxay yiraahdaan waxa jira 20 jir aan geel lahayn haddana aan u cala walwal ka hayn geel laantiisa dib ku haysan nin wax soo bartay oo siyaasi ah oo aan qaramkiiba lahayn oo qabiil u ordahay oo sabtuma ama u gacan haadinaya ama u soo ordahay waa dhiba war qaranimada walwal ha lagu hayso aanu dawladdeena xagsano dawladda kaalinteeda meesha xaq bay ku leedahay cid u diidi kartaa ma jirto kuwa qabsadeena qoriga dhulka ha dhigeen ummada Soomaaliyeed ha u ogolaadeen inay soo fariisato aad baa maasantahay waxaan doonaa Ibrahim haye Cabdullaahi Raskamboni waxay u ahayd xarun in mudada dagaal soo keyay kadib Sheikh Hassan Turki oo ahayd kamid ah saraakiishii waaweynayd ee urka al-Ittihaad loo jiray Sheikh Hassan Turki dabcan dagaal markii maxkamadda xamar yimideen wakii ciidamadiisu ay ka qayb galeen dagaalkii xamar Sheikh Axmed Mideew markaa wuxuu kamid ahaa saraakiishii Sheikh Hassan Turki waxaan filayaa xitaa inuu mar ahaa taliyaha ciidamada mucaskarka Raskamboni ee Sheikh Hassan Turki madaxda ka ahaa markii laga soo noqday xamar maxkamadaha ay maxkamaddu qabsadeen jubooyinka Sheikh Axmed Mideew wakii waxa uu ka noqday jubooyinka historiga oo logia marka macnaha magaca marka uu Raskamboni saas ku yimid markuu dhaawacmay Ethiopia ahaa soo noqday Sheikh Axmed Shabaab uu magaalada Ismaaciil buu ku soo dhaweeyay شباب يسوع يسوع خلافين أرسلت على حاجة مملوك شيخ حسن تركي حقوق بير الشباب ما جاء مركة هذا كان بوني شيخ حس شيخ أحمد حقوقين بدوري مركة حزب الإسلام ما كان ما جاء مركة هذا كان مرسال سكوين بيت وجاه أصوات تسمى سنتين معه بدل بعد وكان واجي شريف محاول معناه تاجر سنة وحيته ودن كان جبهته إلى قبائله القدومي أجل المدرسكة nota Soomaalidu maanta ay ku darsatay oo ay ku shuu horeeyay ku wada darsaleen waa maamulkaas dawladda federaalka marka waxa la leeyahay dawladda federaalka marka dawladda federaalka xawil waxa weeyaan in sida xaqiiqada ee dhabta qofka inuu wax uu xogogaal u yahay mar walba inuu abaara ayaa wanaagsan ana waxa weeye in gobolkani waa gobol Soomaaliyeed saddex gobol weeyaan waa Gedo iyo Boole iyo jubada hoose oo Kismaayo ah ee waxa weeye haday xaruntii noqotay Kismaayo saddexda gobol 300 jeer baan qof kasta oo maaragtay gobolka daneenaya arimiisa aan ugu celcelinay gobolkii maanta Soomaalidii lahayd ba joogta dadkii deegaanka lahaa ba jooga gogoshii way fidsan tahay halaga qayb galay gogoshii way fidsan tahay ma aragtay dib dambe si aynan u dhicin inay cidi gooni u yeelato gogoshan maanta fidsan janis weeyaan halaga wada qayb galo hadii laga qayb gali waayo hadii laga qayb gali waayo dee qolay noqon qolada meesha joogta aad baa maasantahay sidaa loo qaato Ibrahim ayay arintan waxa gobolka timaha jubooyinka hadda jubooyinka yaa la saarin hadii loo hadii criteri looga dhigayo wadiga juba wada mara jubada hoose iyo jubada dhexe gada hadii criteri looga dhigayo waa gooni laakiin sida ay saddexda gobol isku saaray maxaa criteri ah ma deegaanka criteri ah ma dadka criteri ah marka sida loo isku saaray xogga horta waa arin shaki badan gelinaya tan kale magaalada Kismaayo oo dhinaca kontrolka marka laga bax goobeyn marka la gaaro iyo halkan saacmooyin marka la gaaro intaas magaalada waxaan ahayn oo ciidanka Raskamboni ama ciidanka Kiyatiga ay joogan male si suuragal ku tahay marka nin jamaa ma jooga ama nin yeento jooga ama nin kamsuula jooga suuragal ma tahay in shir lagu qabanayo magaalada Kismaayo uu kasoo qayb galo oo gogolan kuufta la yiraahdo taas waa wax xaqiiqda ka fog waxa uu qadmaysa adabaysta waxaan rabaa marka fursada qof kasta maray soo martaa hadii maanta Raskamboni ay u suuragashay in gacantooda magaalada Kismaayo gashay haday u suuragashay waxaan rabnaa aragtay ka duwan wixii maamuladii hore soo maray magaalada aragtay ka duwan ay leeyahay taasoo ah in dadka marka hore dib u heshiisiin siyaasadeed oo dawladda ay facility u sameeyso oo dadka dawladda federaalka ku facility inta u sameeyso oo ayagu dawladda ay gogol u dhigto
oo dadkaasi si cadaalad ay ku jirto ay u qaybsadaan boosishinada gobolka soo yahay mid kale iyo deboshiisiin deegaanood oo dadka deegaanka degan way is dagaaleen iyadoo horseed looga dhigayo culimada dadka aqoonyahanada wax garadka dadka dhaqanka hormuud ah in deboshiisiin deegaanood la sameeyo waxa kale oo muhiim ah dadka fikriga diiniga ku kala duwan yihiin in naftigeeda xagga diiniga deboshiisiin laga sameeyo oo dadkaas ay isugu yimaadaan farqiga diiniga u dhaxay marka waxyaalo badan iyadoo loo gogol xaarin oo dadku kalsoonidii iyo respectiga isku hayaan iyo bulshada isku dhex jirtay ee weygooda iska deganeed oo kala daayay oo colaad dhex martay iyadoo la xalinin in la yiraahdo maamul uu sameynayo waa aragti aad iyo aad u laciif ah waxaan kaloo ku dari lahaa haddii meesha ay dhab tahay oo dadkana meesha jooga haddii gobolka wax u rabaan oo cadaalad ka tahay dadka deegaanka jooga ha u sameeyaan fursad ay dadka deegaanka jooga ay ku yimaadaan cidda dagaalada hadda gacanta kale ku jirtana si wada jir ha loo xurey annaga ma diidanin dowladda kenya laakiin waxaan diidanahay ooginta orgiga ka weyn waxaan diidanahay shaqsiyaad la yaqaano oo qaraabaha noqdaan ama ehera u noqdaan oo dowladda kenya positionka ah iyo kuwa halkan jooga ayagana qaraabo kale in meeshii ay ka dhacdo tuhun inay ka dhacdaan diidanahay meesha keliya dadka ay ku kalsoon yihiin oo niyadooda dadka deegaanka ay ku sugan tahay dowlad soomaaliyeed oo laga soo shaqeeyey intaas lagu soo tiirta cabeelo oo ummadda ka dhexeyso ay ku kalsoonina jirta iyada dowladda ha loo daayo inay meeshaas u sameyso dib u heshiisiin siyaasadeed aad baa maasanta ibraahim sharif haye dadkaas aanu fursad siin doonaa waxaan wax yar ugu laabanayaa walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey kriteriyada la soo raacday saddexda gobol horta saddexda gobol weligu wuu wada maraayo jubba isla wada yihiin secondly haddii aad fiirsato dagaalkii labaad markii adduunku kasoo doogsaday dowladahan hadda jarmal ugu weyn waxaad arkaysaa xuduudoodu sagsaag bay u soconaysaa dadka waxaa la weydiinayaa rabitaankooda anuu gobolka gadaal kasoo jeedaa rabitaankaygu waxaa weeye jubbaland inaan wax ka dhiso oo aan ka mid noqdo dadka shacabka rabitaankooda meesha ay rabaan ayay xaq u leeyihin inay horta ku biiraan taas waa qodob waxaan leeyahay marka arrinta maamulka hal qodob fikra waa qabaa 25 kilometer baa loo jiraa nimankii magaalada ka baxay ay joogaan in maamulku meel gaara la sameeyo laakiin ummaddu gogoshii ay ku fariisan lahayd waa in horta gobollada la xoreeyo oo hadda ninka jooga jamaame haddii shirka kismaayo ka socdo waa inuu inta xabar tago nairobi tago soo laabto kuwa ka shisheeyana iska dhaaf waxaan shaki ku jirin in loo baahan yahay horta deegaanka intaan arrintan lagu mashquulin in horta waddanka la xoreeyo waa arrin muhim a weeye arrinta kaleeto oo walaalkay iyo walaalahay badanba ay qabaan waxaan leeyahay qof deegaanka u dhashay oo talo loo keenahaya ma jiro waa wada tashanaynaa aad baa umahadsantahay shariif fursadaha kale dadka dambaanu siinana cabdicasiis haye fursada aragtida ku saabsan haye wamahadsantihiin odayaasha meesha isugu yihiin gabdhaha kulligiin anigu maay raggii hadalka ku kabin jiray sida saaxiibada oo kale hirto laakiin arrintaan ugu baahnaa caqli badan iyo af soomaali badan waa iska cadnaa haye waxaa hadda ka dareemaynaa dadku inuu isugu jiro dad critical ku ah sida maamulka loo sameynayo iyo dad u riyaaqay laakiin xaqiiqdu waxay tahay maamulkan waxaa lagu beysgareeyey degaan taas oo leh laba faa'iido degaanka qof gobolka waxaa la haystay 20 sano dembiyaal badan baa lagu soo galay tacdiyaal badan baa ka dhacay taasi waxay saaraysaa qofkii aan degaan ku lahayn wuu iska tegaya dadka deegaankana waa la rebelsi garaynaya ciidamada kenya qodob bakaas waxaan ka leeyahay uganda waxaa joogta xamar beledweyne waxaa jooga jubbatan iyo kenyan ee ah jubbatan iyo etiopian waxaa looga yaqaanaa sokoyo soo koray waxaa lagu diidaya kuwaan ma garanayo anigu midda kale annagu waxaan nahay dadkii gobolka garanayay oo ku dhashay oo intaan kusoo laakaaday dadkiisuna waa dad isjecel oo aan qabil aqoon laakiin qofka loo soo gacan haadiyay oo aan garanayn yani waxaan leeyahay waxba yaan la dedegin arrinta waa la dhammaynayaa
راس كامبون وحن كلا يا خي وحن نجم ضي هنا نطلع وزنو صابتوا بيلها أو إيه كم ضي هن بيش ألو عن كلا شنك إذا ممكن ودكت هاي دوري توان كنوا إذا ما بعلى شقيه يوغان ليسكا أو كافر تقالما كونوا واقو إلا تقالما يكيانك والشباب ساراي ما أنت إلا كريتشس كريا أنا جاي وحن نقول تهاي يعني إن تقالنا نلوق في وحنا مستنى يتذكى هدي عن عداوة لك رده جين وعن ميلة دل دلورة لك عرق وحن معنا لخين بس تيف لغان قدو ونكتيف تيغلس كدايو إن هرمر لغو غاري كرو وما ملصمين كرو لو وذا لي هاي ديغان كا جبنا هو سبانا مصفعانو قارنا وحوك لي هاي ديغان مويد تدقاي هاي وذات أنقورين بير ليا سيدا أغو صورة قلسونا ما ملغو لسكرا والله وحنا مستنى هاي ديغان فيري نيكا دغان تخدو هدي ولالكي يماده يهدي ولاش اوتماتو داس تمار وحال ربا اودياشي لوغو يقين اني كيبادان او كقيب غلان مامولكا اسغونو انو دغانكا كقيب غلو مامولكاستا دغانكاستانا واساس هدي ليا لوغو بسكري قبيل كون قبيل با وحلي كل كسمايان دغنا وان دغن ماركا ارينتا سوخانا امسناي اني سو افتريسو شيغاشادا بدن أدب ما سته عبد العزيز وأكون هذا علنا يا دبضن أو سومالي يا أدب عن عرتي في الدون قبة قبلها فرصة سين أكسين دونا قبلها فرصة سين هنا هي هي مجا عاجا مركورة مجا عاجا مركورة مجا عاجا هاي بسم الله الرحمن الرحيم مجا عاجا وحلي رادا حلي مساعديو وحنا هاي دتك أول شيء إن تبوينك سيد حقيقة إن أنا وعركتي أنك قبو إن maamul samaynta jubooyinka waa mid waadax ah waxaan ka qabaanay waxaan ahay dadkii ku dhashay tan ilaa saddex oo saddex generation baan xusuusnahay jubooyinku dadkeedu taariikh bay lahaayeen dad iskiran waayay maba aha dib kasto ka dhex dhacana dad xaliye weeyaan aan anigu waxaan ka mid ahay maanta dadka waaweyn aadna wax ugu og dadka maanta jubooyinka jooga isma hayaan alaad dhex taala qof jubo u dhashay dhexdeed maanta joogay ma jiro waxa soo raray iyo dad dibadaha ka qeylinaya iyo umad uu xaar sharafta ayaa qeylinaysa dadku anaga waxna dhaxyalla haba yaraatee ma jirto waxaan u arkaa in maamulka jubooyinka mid nagu wanaagsan oo aan ku faraxsanahay dhibaatadan soo gaadhay cid ay soo gaadhay malaha 22 sano ba sidii dadkii marnaa mariyay mana la soo mariyay wadamadu intay Soomaaliya tiran leegta awil meel aan caruurta iskuulka ka bixin malaha iskuulay ka wada baxeen arrintooda jaamacaday wada galeen maxan ku raa maamulo wada heleen waxa haray waa saddexda gobol waa isku mid saddexda gobol dhulkay galeen marka waxa leedahay maamul la sameeyo waajib maamul in la loo sameeyo hadaan jubooyinka nahay waa waajib aanu ku faraxsanahay aad baa maasan ta gabadha kale ayay bismillaahir rahmaan rahiim liin maxamed ba magacay liiraada waxaan caawa meeshan u imid in Soomaaliya 22 sano bay dagaal ma taqaana iyo dhibaato badan aan soo marnay in caruurti waa naga laadeen in markaan hadda Yurub oo kala ka joognoon ka hadlayno in caruureen xabis bay ku jiraan garaneysa marka maxay ahayto inaan maalin walba intaan telefishinada soo fariisano aan ka hadalno maaragtay in waxyaalaha xasaasi kicinaya ama ma taqaana dadkii ay ku kicinaya in maanta dawlad baan ma sha Allahu kaana Ilaahay nasiyay madaxweyne xasan anaga een waxaan lagu soo koriyay Soomaaliya markaan joogday abisiyad man qan abeen maanan aqoon anaga abisiyad baan ma ku soo kornay aan iskoolada ku dhiganeynaa wax ku baranay marka waxay eeyay waxaan leeyahay in ragga especially ragga Soomaaliyeed dhibaatada Soomaaliya ha ka daayaan 22 sano bay dhibaato nagu hayeen qabiil kala qob qob balaayo telefishinna inta la soo fariisto qabiil la mid taqaana ee laga hadlaayo in isku goodinayo oo taangaan ku geynaa ceelashii biyahan ku geynaa waxaas wax anaga noo wax noo qabanaayo ma aha anaga hadaan nahay haweenka Soomaaliyeed haweenka everywhere meel kasto ama jubooyinka ahaato ama meel walba ahaato dhibaatana haysata dhibaatadana haysatana way garanayaan ragaan waxaan u garanayaan arrintani in xabsiday ka buuxaan
in meel walba ku dhibanahay adduunyada marka dhibaatada bas inta ka dhaha in madaxweynaha xilka uu u dhiiba in federaal waayo dowladan dowladan federaal u daaya assalaamu alaykum aad baa u mahadsan tahay dabcan aragtida dadka way badan tahay waqtigan oo nagu yaryahay ninka odaga soo kooba aragtidaada haye bismillaah wa mahadsan tahay caawil marka kuwaad iyo panelka waxaad weydiisay su'aal ah maxaa loo dhisi laayahay maamul actually marka aad doonayso inaad guri dhisto 10 dabaqa base ka inaad kasoo dhistaa marka kuwaad meeshan waxaa la magacaabay gudifulin labaan u kala qaadaya ciidamadan meesha ku jira waxa weyn waxaan ahayn security-ga ma qaabilsana ayagana way ku celceliyeen wayna sheegeen haddii ay ahaayeen Kenya Rais Kamboni ama ciidamada dawladda aniga kala ma qaadqaadayo dadka Rais Kamboni iyo ciidamada dawladda iyo Kenya sidee u kala qaadqaadayaan kuwa Muqdisho joogan halbayeen taasi ma aqbalayna marka kowaad midda labaad gudiga fulin baa la magacaabay gudiga fulinta waxay ka shaqeynayaan siyaasiyaha wixii siyaasad ah albaabul bay garaacayaan waa aragtay in ma aragtay gobol saddexda gobol qaarkood shabaab wali haysto la doonayo in dadkii uga qayb gali lahaa ergooyinka uga qayb gali lahaa in meesha laga keeno la keeno Kismaayo waana garanaysaa waqtiga ay qaadan karto iyo dhibaatooyinka ma aragtay ay soo wajihi karto in dadkaasi laftooda wajigooda xataa ay aqoonsadaan shabaab marka si siyaasiyan ah dadka in loo keeno goboladaasi ay shabaab ka haystaan la keeno jubooyinka magaalada Kismaayo si ay shirka uga qayb galaan dadka waxaan leeyahay doonayo in ma aragtay split ay dadka ku sameeyaan ama ay shacabka jubooyinka la qaybiyaan waxaan leeyahay please ka daaya dhibaatada Soomaaliya dhibaatooyin ka soo daashay 2020 sano ay dhibaato ku jirtay marka waxaan leeyahay meesha shir fiican baa socdaa shirka weli ma bilaaban in laga qayb galo dadka ergooyinka loo tirsado wayna joogaan dad badan oo ergooyin ah in laga daayo marka waa maadsan tahay arinta ku saabsan dad badan aragtidooda way dhiibteen dabcan Soomaalida marka laga hadlo jubooyinku dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin inaanay qabiil xal u ahayn in ciidamada Kenyaanka ama dowladaha dariska la faragelin ay ku sameeyaan aanay dan u ahayn dadka Soomaalida deegaanka degan inay ayahooda ka tashadaan si loo helo maamul mideysan oo waxa halka laga dhawaajiyay in loo baahan yahay dib u heshiisiin inta aan maamul la dhisin sidaas oo kale waxaa la soo hadal qaaday in maamulku Belgaara oo hawsha sii wada gaarsiiya qaabkii deegaankaas maamul mideysan loo dhisi lahaa dadka qaarkood waxa aad ay ugu hadal hayaan ama way sheegayaan inay suuragal ahayn meelaha qaarkood inay gaaraan hayaal gobolada ku xeeran Kismaayo waxa suuragal in aanay suuragal u ahayn dadkaasi deegaanadooda inay yibaadeen waxa soo dhan ama caqabadaha soo dhaweey muuqdaan sidii xal loo gaari lahaa waa in marka hore dib u heshiisiin la helaa sidii Soomaalida deegaanka degan ay isku aamin lahaayeen maxay hadaan la is aaminin maamul laba dhisi karo arinta isku soo duubka u baahan oo dad badan oo Soomaaliyeen ay dabcan u arkaan in xal loo gaari karo jubooyinka waa in dadka deegaanku ay ka midoobaan waxyaabaha qabaailka ama kala fogeyn kara in deegaankaasi nabad darro ka dhacdo maxaa ugu suuragalsan ama sidee ugu suuragalsan oo deegaankaasi maamul loogu dhisi karaa iyadoo loo marayo qaabka dib u heshiisiinta qaabka isqancinta qaabka wadahadalka suuban qaabka deegaameynta oo dadka qaarkood ay sheegeen in jubooyinka ay weligeed baahan jirta meel dadku ay ku midaysan yihiin halka kale loogana gudbo qaab qabiil ama tuhmada u sii maraa sida dad badan tuhmada ay u soo bandhigayaan waxaan ku horeynaya cabdullaahi maxay waa maasan tahay horta qofka soo soomaali ah oo wax garanaya waxa waajibku ah inuu macnaha uu gacan ka geysto sidii walaaltinimadii iyo isjeclaantii iyo wadajirkii dadka gobolada isku nool ay taariikh u lahaayeen ay u soo noqon lahayd oo laga fogaado wax kaas oo dadka kala dili kara kala fogeyn kara codad hurin kara macnaha waxa la yiraahdo xasaasiyadda macnaha qabyaaladeedna macnaha dhabarka la mariyo waa waxa ku jira process dowladnimo oo soo bilaabay carta oo ku soo xigeeyay madaxweyne Cabdiqaasim madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Shariif Hassan Shariif waa process isku taxan oo dhismaayo waxaana dhisay mid kastan uu talaabo qaaday marka sistemka dowladnimada ee bilaawday ayaa horta halkaas ugu muhiimsan ah ummadda Soomaaliyeed ay isugu iman karto ugu dambeyn marka qofkii gacan ka geysan kara marka wixii dadka isku soo dhaweynaya oo wanaagood waaltinimo xoojin kara oo aan qor wax ku faadinaynin waa in la soo dhaweeya midda marka aan waxay ila tahay ugu muhiimsan hadda waxay tahay meesha hadii laga saaro qolada joog imaam laga sameeyo muhiim waa
maamulka waxa uu ku meel gaar laakiin ku meel gaar kaas uu leeyahay mandate iyo shuruuc iyo system xadidaysa iyo waqtigiisa iyo inta uu leeyahay ay mad xadidanta waan inuu jiraa'id asirkaas uu noqonayo habka federaalka sharci uu dhigayo dastuurka uu dhigayo waxa sharcigaasi ilaalinaya inuu ay waajib ku tahay madaxweynaha dalka maamulsameynta iyo arrintaas muraaqabinta waxa iskale gudiga fulinta uu executive mutaqaana branch uu madaxweynaha prime ministerka marka een qolada hadda oo soo gashay magaalada Kismaayo oo Soomaalida ciin dulmi laga reebo khaasatan Raas Kambooni qolma markii Raas Kambooni in macnaha sidii ka dhacday Hiiraan markii qolada la socotay ciidamada Ethiopianka ee meeshii yimaadeen ninka gudoomiyaha ka wuxuu tagay magaalada Muqdisho oo la fariistay madaxweynaha wuxuu ku yiri meeshi waa tanaafak yimaayimid maxaa ku talinaysa hali inta marka gogol gobolka dhan ma taqaan maamulkiisa uu gacan ku soo galayo process loo baahan dhameystiray adaa madaxweyne gudoomiyaha malgaarka tag waxaana aaminsanahay hadii sheekh axmed madow uu sidaas sameyn lahaa in sidaa dhici lahayd oo asiga la soo magacaabay gudoomiyaha malgaarka ee gobolka inta laga deernay maamul iyo system iyo nidaam waanu wala wada sheegay in degmooyin badan oo gobolkii ka mid ah aanay ku jirin gacanta maamulka dowladda iyo ciidamada marka waxa la qabtay dowladda federaalka ah muhiimsan waxay tahay in maamulkan Raas Kambooni iyo dowladda gobolka ay wada fariistaan laga wada hadlo iyo siyaasiyiinta kale gobolka degan dadka deegaanka soo jeeda si maamulka malgaarka loogu sameyn lahaa maamulka malgaarka ahna loo sameeyo تمر في فرنسيس كمل قال أبا مرسلت عبد الله عبد الرشيد هاي أنا حاوي عبد أنا عبد الله وحياة بدون الزحوق قال لك هاي مباشر أحمد مذوب يوم حياة ذي مالك لكم مش حبسي أنا أيضا ككينيا أمي صمت أي جوجا أن والله خوسي عبد الرشيد وأنا والله لا وحلو بهاي وحلو صعب سيد ما مولود سلها سيد ما مول كلود سيان كوشيعي إذا ماذا الصومالي أي جوجا جوال كجبضه خوسي iyo ciidamada Kenya ee jooga iyo ciidamada Raas Kambooniinta ee soo wada galay ee wada yimid anagayna midalan anagii waa shacabkii ah security ayno qabilsan yihiin amniga anaga inay ilaaliyaan oo caafimaad helno wax barasho helno oo nu ma aragtay ku noqono wadankeena insha Allah bidni Ilaahay kariim anaga ka codsanay gabadha walaashay waxay ka dhawaajisay in abasiyad bana lagu soo kariyays oo runteed abasiyad حسن شيخ محمود هنجا كان صدى شعب كيبا ناي سيان أبا حسن ودهنا هدوسا نجا كان سنين أنا قد دوانو قديدينا شعب كي شلي قديدي بانا محمد سياد برا الله أنا حريستين حريست جان الله كري أنا قد أبا سياد ونوية بانو كسر راي ودنكي وانو ميشو قد انتي أنا أغني حوي حسن شيخ محمود أنا قد صوت دورنا أنا قد حكومة يا قبل كان صوماليات جبوين كسد حد قبل سيدا أنا قد ربنا هنو راعو هدوسنا الراعين هدوسنا الراعين حسن شيخ محمود ودعيا انا ربي انا شعبك ابو ما سنت هي ان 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 اوكرانيا أو سيده ما بقول لو سمين كان واسك سهلنت اه مشاكل كحد جبوين كهاست ما مشاكل ايغو اوغو هوريو اها او اوغو ما مشاكل لان ميل بدل او سومالي كميدا دويدا كميدا سومارين حلك كليه لو سمين كان وحا هاني غنتي كتلنتا ان جبوين كلا كلا قادو ان مركو هور جبود هوسه jubada dhaxe ee gada loo kala qaado marka baasha la saaro culayska waa sii badanayaa in jubada hoose kalib maamul loo sameeyo maamulkeeda gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada nidaamkii dadka deegaanka ahaa inta shir isugu yimaadaan oo dawladda federaalka hormuud ka tahay oo iyada ay u sameeyayso facility-ga shirka lagu qaban lahaa ee dadkii inay u sameeyayso in jubada hoose maamul loo sameeyo jubada dhaxe maamul loo sameeyo gada maamul loo sameeyo maamulada iyo jiro oo basically dhisan inta dadkii inta ayaga isu yimaadaan gogol kala dhigtaan markaas ay ku heshiiyaan waxa ay ku midaysan yihiin hadday sameysanayaan dowlad goboleed hadday sameysanayaan magaalo goboleed hadday sidoo kale joogaan nidaamkaas waxa ku dhisan cadaaladda waxa kaliya meesha maamul dadka ka hor imaanaya waa cadaalad darada markay cadaalad jirto dadku waa midaysan yahay dadku waa isla joogaya laakiin meesha markay cadaalad darada lagu tuulayo ummadda islama joogto aad aad baa maasta Ibrahim ayu sharif anuu waxaan oran lahaa marka ugu horeysa qabiilka iyo qoriga dhulka la dhigo aqliga iyo aqoontuna hataliye inta hadaan qolalka u raaco gobol gobol ha loo soo dhiso horta dawladda Soomaaliya waxa la dhisay iyadoo goboladii ay san gacanta ku jirin kor baa laga soo dhisa oo aad garanaysaan meesha ilaa hadda marka ilaa balcad baa la joognaa kadibna waxa la raa in hoos
الحرية أو لودجو وهذا السيستم بق ولا ما سيستم أو معقولة إن قبل قبل لود السنة هو معقول إن كر لود سو خاص لودجو أنا لبده هو معقول وين وحنا أول مرة قرر لها وحنا لود بها هي حمر مرة كده ولد اللي سهي وضيعنا قمة ذي بالله ياري إرجع الله ياري أقويهم بالله ياري ما مل دجن يا السمي وحان آمن سنة هاي إن دلك الحرية كو إنت الحرية هاي دي قسم وي إنه قابلو شرته ومامل شره مامل كاس أما هذا متك اسمايو أما هذا متك الأول السمي وإن مامل شره وقسم وي كميل قارة إن دلك الحرية مامل كاس بينها مامل كواح السمينة يا وحاس ولا السمي سنة هدو هدو يا هي مامل كان هرتا سيدا ولا كل شيء هدا عبد الله وش شيء وعيري بلدوين عيا حمرتي بلدوين هرتا قبل بقى هاي لكن كانوا هدا واسدح قبل والله رب إيه ضد كانوا جت ربي يا نظام كفدرال كا ضد كإلا البروي إنا أيام السمي سان دولة دنا كلات شراء وامهم دولة دنا مرنا لا موجود بكره. لكن ذكر. واحد بسليهين. واحد بسليهين. واحد بسليهين. دولة بسليهين. دولة بسليهين. مرنا لا موجود بكره. طلع هذا كل هذا هاي. فصيلة تيجي هذا كل هذا هاي. دتك نمك حو هاد ماشي هاي استنا. وحو كوخ بسلا مني كره هاي قبطينا. وحلاه وكو خسبيهين دولة دنا لا تشران. ها اسكا داف ها جوجيان وخا شعب كتوه ما هي او اني غلال ايغيان ها جوجيان خوري ها ايغان او دولتا حلت شدين markii dalka la xoreeyo goboshii dawladda Soomaaliya lagu dhiso kala hal fidiyo umada Soomaaliyeed hay su timaado oo deegaanka degan oo ay dhaqameedyo hay su yimaadeen gogol aan qofna lagu dulmiyeen oo Soomaaliyeed oo qof walba xaqiisa helayo halka laga sameeyo هذا يا ذا أمها سنتين برامج كيغا دودو ذاك عاوة طبعا أنو كذها اللي نارنت جبوين كا سوين لصو هذا القاضي قلبات كا إيو لباتوين كا ميشا كجرة يا سيدي حلو غير لها ديغان كو إنتا بدن داتكو آيسكو فكر كيهين إن مامول ميشا لغردسو مامول كاسونا وها ميت عدالات كوليسان طبعا دولدكم يلقارك إيو قايبها كالدوان بلشيدة ما بدتك ديغان كا ديغنا لغلاتش تسيدي مامول كاسي لوردس لها intaas ayaan ku soo gabagabeynayna waxaan u mahad celinayaa Abdullah Nuur Usmaan Ibrahim iyo Sharif iyo Abdul Rashid Ilaal oo igala soo qayb galay barnaamijka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhamaan ayaguna sidaas oo kale aragtidooda ka dhiibtay dabcan waa dhici kartaa in barnaamij sidaan oo kale markuu jiro dadku ay ku kala arato duwan yihiin ama baa ay soo qaadaan magacyo ama qabaailo cid kasta oo Soomaaliya oo lagu soo hadal qaaday waanu ka raali gelinaynaa dabcan waxa aha barnaamijku barnaamij laga hadlayay sidii xal loogu hadlaha jubooyinka qof kasta oo arintaasi u qusaysay oo lagu soo qaadana waxa uu kamid ahaa dadkii maamulka meesha deegaankaasi joogay oo aragtida ama waxyaabaha meesha ka jira sidii loo saxilaa laga hadlay tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida waa awl daahir nabadiino